صحيو عاد عيد هرا هم ساعة ودرن هبين وسي صبحيو عاد عيد هرا هم ساعة ودرن هبين بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقستي الكسر دواد مركلي برنامج كيني سبح وناكسن وحان اندلين ايميل كستو مقل كي يندي قسو قاري رمضان مبارك الهي سبحانه وتعالى اعماشه وناكسن اي عبادته هاي نقا اقبلو ميل كستو اعود كي يندي قسو قاري وحان اندلين هاي رمضان كريم. qodobada aan ku soo qaadayno barnaamijkeena toddobaadka waxaa kamid ah soonka iyo saameyntiisa xanuunka macaanka sida ugu haboon ee aan uga faa'iideysan karno waqtigeena bisha barakeysan ee ramadaan mid kamid ah ahadiisti ugu qiimaha badnayd ee uu nabi maxamed nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa haatay uu kula dardaarmayay asxaabtiisa ilaalinta waajibaadka waalidka iyo sida ay u tahay muhiim xaqiiqda iyo fahamka wanaagsan ee laga rabo aabbe kasta in uu ku maareeyo nolosha qoyskiisa kuma ayuu ahaa ninkii ku guulaystay shaqada xarunta UN-ka samir iyo halgan adag kadib waxaa kaleen ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena dhanka maqalka qasiidooyinka nabi ammaanka halkaana kala socotaana waa raadiyo hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta oo maqalkaygu indhiga soo gaaray waxaanu dileenahay ramadaan mubaarak dhegeystayaal haddii aan ku bilowno xubintiina ugu horeysa toddobaadkan warbixintan waxay ka hadlaysaa soonka iyo saameyntiisa xanuunka macaanka ramadaan mubaarak dhegeystayaal waxaynu qormadan ku eegi doonaa kuna lafaguri doonaa mid ka mid ah cudurrada lala noolaado kaas oo ah macaanka macaanka ayaa badiyaa noqda dhowr nooc oo ay ugu caansan yihiin noocyada loo yaqaano type 1 iyo type 2 nooca labaad ayaa ah kan aynu maanta ka hadlayno noocan ayaa ah mid aan si rasmi ah ugu tiirsanayn qofku in uu qaato insulin waxaa xusid mudan in uu cudurkani yahay mid ay qasab tahay in si joogto ah loo xakameeyo ee aanay ahayn in daawada la qaato kaliya marka uu xadka ka baxo waa cudur ku suntan sonkorta dhiiga ku jirta oo badata oo ay ugu wacan tahay dheecaanka loo yaqaan insulin oo yaraada ama unugyada jirka oo ka jawaab waaya waxaa mararka qaar la arkaa in dheecaan kulliddii ah insulin shaqadeedu uu ku bato dhiiga insulin waa dheecaan soo daaya ganac oo ka qayb qaadata in sonkortu glucose ay gasho unugyadeena si ay uga soo saaraan tamar uu jirku ku adeegto isla markaana uu hoos u dhaco xaddiga sonkorta ah ee wareegaya dhiiga cudurkan ayaa inta badan saameeya dadka da'doodu 40 jir ka weyn tahay waxaa se la arkaa waqtiyadan dambe dad da'doodu yar tahay oo yeesha cudurkan walow ay badan yihiin dad qoyskoodu markii horeba ay lahaayeen cudurkan cudurkan ayaa leh astaamo badan oo ay ka mid yihiin harraad badan kaadi badan iyo qofka oo dhuubta maanta se waxa ay u muuqataa sida ayaa qofka macaan lihi u soomi kara maxay tahay dheeftu uu u leeyahay soonka macaanka maxaa kaga iman kara qofka macaanka leh soonka qofka macaanka leh ayaa ah mid soomi kara sida qof caafimaad waxaa uun muhiim ah in uu isu dheeli taro dawada uu qaadanayo iyo cuntada soo galaysa jirkiisa ma aha sida dad badani qabaan in haddii qofku soomo uu cuni karo waxa uu doono amaba uu joojin karo gebi ahaanba dawada waxa kale oo mudan iyana in la xuso in jimicsigu isna yarayn karo sonkorta wareegaysa dhiigga sidaa daraaddeedna ay tahay in lagala tashado dhakhtar iyo adeega caafimaad si uu kuugu hago habka ugu habboon ee laysu waafajin karo soonka ayaa u leh badi dadka la nool cudurkan faa'iido badan oo ay ka mid yihiin miisaanka oo yaraada in uu jirku u nuglaado dheecaanka insulin in ay hoos u soo dhacdo sonkorta dhiigga wareegaysa in ay yaraadaan halbeegyada lagula socdo kacsanaanta macaanka waxaa laga maarmaan ah in dadka qaata dawada insulin iyo qaar ka mid ah dawooyinka macaanku ay la tashadaan dhakhaatiirtooda si hoos loogu dhigo oo aanay u keenin in uu macaanku ku laba kacleeyo waxaa dhacda in mararka qaar uu dhaco macaanku ama ay xoog u yaraado
yaraato sonkorta dhiiga wareegaysa taasina ay keento xaalado ay kamid yihiin awood darro dawxaad iyo in uu qofku gaadhaba heer uu miir beelo hadii aad dareento macaanka oo dhacsan waxa kuugu fiican in aad jabiso sonka isla markaana aad qaadato cunto maskaxda bini'aadamku ma xamili karto in ay ka yaraato sonkortu iyadoo aan haysan kayd ay si isticmaasho waxa mudan in uu qofku si joogto ah u cabbiro macaanka si loola socon karo xaaladiisa caafimaad waxa dhici karta in dhakhtarku ka yareeyo ama joojiyo dawooyinka qaar waayo cudurkan marar badan waxa uu ku saamixi karaa hab nololeedka oo la hagaajiyo kaas oo uu ka mid noqonayo soonku haddii intaasi kaga nimaado xubintaasina xubintana waxay ka hadlaysaa sida ugu habboon ee aynu uga faa'iideysan karno waqtigeena inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidii muhiim ugu tahay inay nolosheena maalinlaha ah ugu dabaqno dhageystayaal sida ugu habboon ee looga faa'iideysto waqtiga bisha barakeysan ee Ramadaan ee maalinlaha ah oo uu qofku ku dadaalo daacada Alle subhanahu wa ta'ala isagoo waqtiga uu qorsheeyay qaabka ugu saxsan uguna habboon Allena subhanahu wa ta'ala tala saaranaya maadaama ay bishan tahay mid chaanis u ah adoomada inay Ilaahay ugu noqdaan iyagoo rajaynaya raxmadkiisa iyo fadligiisa kana feejigan ciqaabtiisa aynu ka soo qaadno inuu midkeen tukado shantiisa salaadood ee waajibka ah hadii uu tukado mid kasta oo salaadahaas ka mid ah 12 daqiiqo oo u dhigmaysa hal saac maalinta dhan iyo 12 karakacadood ee sunnaha ah laba ka horeeya subaxa laba duhurka ka horeeya afar ka dambeeya iyo laba ka dambeeya magribka iyo laba cishaaya ka dambeeya 12 karakacadood ee sunnahina waxay noqonayaan labadiiba laba daqiiqo iyo badh taas oo u dhiganta isku celcelis ahaan maalinta dhan saacad badhkeed hadii uu saacad uga faa'iideeyo akhrinta quraanka kariimka ah iyo saacad badhkeed oo ah adkaarta hal saac oo iyana ah taraawiix oo lagu daray labada saacadood ee qiyaamul leylka ee 10ka dambe ee bisha ma ogtahay intaas isku celcelis ahaan inay 30kii cisha ka tahay 25 maalmood oo daacadda Ilaahay aad ku qaadatay taas oo micnaheedu yahay inay 25kii cisho ay inagaga lumaan cunid cabitaan iyo fadhi ku dir iyo hadalhaynta dadka kale iyo wixii la halmaama ee waqtiga qofka bin aadamka ah luminaya bin aadamka ayaa waqtigiisu 180 u muuqda mid dayaca oo aan meel iyo wax habooneyn ku baxa taas oo hadii uu qofku feejignaan muujin waayo keenta inuu ka qoomameeyo waqtigiisa dhageystayaal aynu waqtiga sida ugu habboon uga faa'iideyno oo daacadda Ilaahay ku dadaalno bishan barakeysan ee Ramadaan si aynu u noqono kuwa ducadooda laga aqbalo Ilaahayna subxaanahu wa ta'aala darajaadka uu kor ugu qaado Oh,
dhegaystayaal halkan nagala socota waraadiyaha hargeysa socodka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto maqalkayga indiga soo gaaray waxaan duleenahay ramadaan kariim xubintana waxaynu ku eegnaa akhlaaqdii iyo dulqaadkii rasuulka sallallahu alayhi wasallam dulqaadka iyo dhaqanka rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo la fadhiyo asxaabtiisa ayuu nin yahuudi ah oo magaciisa lagu magacaabo Zayd ibn Sanca kana mid ahaa culimada yahuuda u soo galay rasuulka isagoo soo dhex jiray safafka asxaabta ilaa uu soo gaaray nabiga agtiisa kadibna wuxuu ku jiiday maradii rasuulka sallallahu alayhi wasallam qoortiisa waxaanu si degdeg ah u yiri isii deyntii aan kugu lahaa maxamedow waxaad tihiin reer bani haashim qoom dadka meermeeriya waxaad ku meermeerisaan bulshada deynta bixinteeda rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu ahaa mid faraya inuu xoogaa dirhama la siiyey yahuudigan laakiin lama gaarin ballanta deyntaasi iyo waqtiga la bixin lahaa waxaa istaagay cumar bin khadaab radiyallahu canhu allah ka raali noqday isagoo ruuxay seeftiisa waxaanu ku yiri rasuul allow ii ogolow inaan qoorta ka jaro ninkan rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayaa cumar ku yiri waxaad fartaa isaga inuu si wanaagsan u codsado deynta anigana waxaad fartaa inaan si wacan u guto deyn bixinta ninkii yahuudiga ahaa isagoo la yaaban hadalkaas ayuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam allee xaq igu abuurtaan ku dhaartee umaan iman inaan kaa dalbado deynta hase yeeshee waxaan u imi inaan imtixaamo akhlaaqdaada waana aan ogaa in ballantii deynta waqtigeedii aan weli la gaadhin laakiin tilmaamahaaga waxaan ka akhriyey tawraad hal tilmaan oo ii harsanayd waa dulqaadkaaga oo ah in cadhada qofku ay adiga kuusii kordhinaysa dulqaad waanan ku rumeeyey markii uu islaamay ninkii ayuu raaciyey hadalkii deyntii aan kugu lahaa waan kaa dhaafay halkaana waxaa lagu ogaanayaa dulqaadkii iyo akhlaaqdii rasuulkeenii subana sallallahu alayhi wasallam iyo siday ummaddu ay uga diyan jirtay xadiiskii uu wariyey imaan axmed saxaabigii abu hurayra allaha ka raali noqday waxa uu rasuulku sallallahu alayhi wasallam yidhi waxa indii yimi bishii ramadaan waxa uu allah subxaanahu watacaala indi ugu waajibiyey inaad soontaan bishaasi waxaa la furaa albaabada jannada waxaa la xidhaa albaabada naarta iyo shayaadiinta waxaa ku jirta habeen ka khayr badan kun habeen ruuxii laga xarimo khayrkeeda waa qof khayr oo dhan laga xarimay ramadaan bisha khayrka badan waxaa wanaagsan in aynu ku dadaalno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn khayrkeeda xadiis uu abu hurayra ka wariyey rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxa uu yidhi saddex ducadooda lama celiyo imaamka caadilka ah qofka sooman marka uu aafurayo iyo qofka la dulmiyey beryadiisa waana bishii barakaysneed ee ramadaan oo ah fursad aad u qaali ah oo muslimiinta loo hibeeyey dhegeystayaal imikana waxaan diga soo maqan mid ka mid a qasiidooyinka nebi ammaanka ah marinu siyaasana wali muhaana yaane
نبي الله نبي حبيب الله حبيب عبد الله عليك الصلاة يا ابن عبد الله عليك الصلاة يا ابن عبد الله عليك الصلاة adeen hore ugu sii socona barnaamijkeena subax wanaagsan qormadana aynu ku eegno ilaalinta iyo waajibaadka waalidka.
قانونك سمفالك يا احترامك والدك يا دلك شيء انه صوصار سند كلا بكون يلا بيا تبنكي شرعيا يا دغا يا ان والدك سودا وين كرو المها او دلي اي سي جوقته او سو بوقن وايا شرعيا يا قصب كا دغا يا قف كاستا انو اسمفلو والدينتيسا الا انت او دمانيو وحانا جرا جناح لعقيد او لغا قاديا قفكي والدكيسو كسو اوغو دعود اه إنه احترام وايي إسلام مركانا حريرين وايي شرعي وحاو سيدوك لقناحيا قف كستا أو والد كيس سوب وقن وايي كانوار هين وايي حالة ديسا ما داما ويهي ميد إساقو بدريالي تريالان تيسا واتاي دقي استيلال كان نقلص عطاو راديو هرقيس عطكا جمهورية دا سومالا ميالكستو مقال كيقون ديقسو قاري وحندلين هاي رمضان كريم قرمضا نوحينكو إيقينا حقيق دا إيا فهم كواناكسان وحاوها أبقو يسكيسا مالين كستي وبيقا وغسو دامين تري بيها وحانا وكسو قادي تري ويلك بيها اللبدي ساقام عود متكو ضلبضا ويلك أه وحاوها متدلولي أو بيها أيو دادين تري وحانا قريقا قديهيسا وسو قاسين تري كالبر انتي وبيقا كسو داميي لبصا نمركي ووذي أيو نين تار كيسا أه أو لايابان كويري وحان لايابان هاي ديدال كاقا هادنا إدلادا كودي منايا مالين كستا بيها آد سو قادو كالبر ويداتان آبان أو فرحسان أيا كويري مياند أفرسان وباحيادا دريقا قريقا قرحيي إيا خدرادا بحذي أي سو سارين بيها داتي ميريها قريقا كباحي بيها تاي ايا ورابيا انيغونا وان غورتا هدي انو دلولين ميرهاسي ايما بحين وانان اوغو تلقل وحا مهيم اه انان اقبلو فعلادا اي سمينيان دادك اعلا نولاهي وايا دينعا ان اركينا ماهي دينع يكالي ايا جرا او حقيق دي اي ايغو اوغيهين دقستيل هدين هروغوسي سعنا برنامج كينا كوما ايوها مومو بتراند او شقا يحوبين مهيم اه كهلاي حرون تايو انتا اي قلمان ميدوبي سمير اي هلغن اذا كدب كاد مركي يكو قوليسان واي فرصدها شاقو اي قرميدا ميدوبي شامبقل او تير نيكا لغو مغا عابو مستر موبو باتراند ايا اغو دنبين تي كو قوليستي مامو باتراند ايا وربهين تا او جيجي حقيق دا اداق اي اولا كل ماي مركي ويسكو ديي انو شاقا كهيلو حارون تا قرميدا ميدوبي ايو انتا وحانو انتا سيكو داري انو بلابي شاقو راد سيغا قرميدا ميدوبي كاد مركي او دنبايستي واح براشادا شاهداد لباد اي مستر تلو يقانو باتراند مركا او اشاقا اسحابتي ساسيدو اوش هي شقوينك قرمدة ميدوبي وحي أهاين كوا كو ديال ديالا وحاني كو أورنجرين تاسي وحكاقة فضود أذيغا أو شقما على النماء كارات سدا تكسيدا بربارين تعرورتا إدالك مرايكنكا باتراند وحو كودا شي مقالة دوالا إدالك كامارون وحانا أو شاقي إن آنو ديك أو ديك جرين نيات شبين تا أسحاب تيسا أو أرن أذيغ أو أركيي رادين تا شقوينكا garahan kuwa qaramada midoobay Bertrand ayaa yiri waan ku sabray kama nadaalin kadib 500 oo codsi shaqo oo aan ku fashilmay ugu dambeyntiina waan guuleystay waxaana laygu aqbalay layguna shaqaleysii madaxa warbaahinta ee ururka Tequila oo ah hay'ad qaramada midoobay ka tirsan markii uu soo dhigay warkaasi bogiisa Instagramka si aad ah ayaa loo soo dhaweeyay looguna hambaliyay sabirka yedeganaashaha oo u yeeshay arrinka oo uu aad u jeclaa qof kastaana waxa uu jecel yahay uu gaari kara marka uu samir iyo dadaal la yimaado qormadaasina waxay gun iyo gabagabo ahayd barnaamijkeena toddobaadkan ee subax wanaagsan intana barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayna wax digay tagna mid kamida qasiidooyinka nabi amaanka ah مقام
masirka umadisiyo muneye dito alayka salatullah ilayo bachasa mustanbet ka akhiro kumawlesiye kulaha maqamko mustanbet ka akhiro kumawlesiye kulaha maqamko masirka umadisiyo muneye dito عليك صلاة الله إلى يوم الجزاء صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى من على صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى من على وآله وسحبي إلى يوم الجزاء وآله وسحبي إلى يوم الجزاء معبود كانوا نبيكي هبكي معراجكي من سرقيو معبود كانوا نبيكي هبكي معراجكي مقام المحمودي بالقلب عسو عليك صلاة الله إلى يوم الجزاء معبود كانوا نبيكي هبكي معراجكي من سرقيو معبود كانوا نبيكي هبكي معراجكي من سرقيو مقام المحمودي بالقلب عسو عليك صلاة الله إلى يوم الجزاء صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى من على صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى من على وآله وسحبه إلى يوم الجزاء وآله وسحبه إلى يوم الجزاء معلنك إسلامك وكلقك حي نغم عين نورك معلنك إسلامك وكلقك حي نغم عين نورك رحمتي مخلوقي مرسل للوغة ديقايو عليك صلاة الله إلى يوم الجزاء معلنك إسلامك مقلقك حي نغم عين نورك معلنك إسلامك مقلقك حي نغم عين نورك رحمتي مخلوقي مرسل للوغة ديقايو عليك صلاة الله إلى يوم الجزاء صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى من على صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى من على وآله وسحبه إلى يوم الجزاء وآله وسحبه إلى يوم الجزاء